laakiin waxay sheegeen in hal qof meydkiis biyaha laga soo saaray. Wixii soo koranayga noo sheegi doona gabow xun ayaa jira, ama baabuurta gala ama hoyda, wixii kale soo korna waa idinla soo socodsiin doonaa insha allah. Teendadan qoyska ay ku jiraan gabowga ayay uga xaroodeen, gabowga ayaa la rabaa inay ka galaan. Wax meyd ah oo dadku ay arki doonaan ama la tusi doono qoyska xitaa ma jirto. Asalaamu calaykum. Marka daxalxun ayaa jirta, hadda ka horna waa ognahay 20 qof ayaa dhakhtarna laga dhigay oo qabow saasoo kale u taagnaa. Marka baabuurta ha la galo ama ha la hoydo, wixii soo kordhana waa idinla socodsiinana. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum. bismillahi raxmaan raxiim. Meeshii aan joognaa labadii gabdhood ee lala'aa ee soomaaliyeed ee reer Minnesota, hal gabadha ayaa meydkeeda la helay baa la leeyahay hadda ilaa hadda. Gabadhii kalena waa weli lama xaqiijinin, laakiin gaadhigii ay wateen meeshan biyo halkan agteeda abay ku jiraa baa la yidhi gaadhigu. Marka ilaa hadda hal gabadh baa la soo saaray oo meydkeeda la hayaa. Labada gabadh miday tahay meena xaqiijinay booliisku. Ta kalena waa lagu tala jiraa hadda. Marka meeshan aan taagan nahay waa meeshii gaariga laga helay. Marka waa la sugayaa inta gabadha kale balmeydkeeda ay soo saarayaan haddii ay dhimatay. Ilaahay ha marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, ehelkiiyo qaraabadiina sabir Ilaahay ka siiyo. Weli labada gabdhood mid ayaa meydkeeda hadda la soo saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Midii kalena weli waa lagu baaritaankii u socdaa. Waad aragtaan laamihii dowladda oo dhan baa jooga, gaadhigu wuxuu ku jiraa halkaa horteeda ah oo biyaha ah gaadhigu ku jiraa. Geedahan dabadooda ayuu meel biyo fadhiyaan buu gaadhigu ku jiraa. Marka meeshan aan joognaa hadda waxaa weeyaan meeshii labada gabdhood ee lala'aa gaadhigii meydka. Hal meyd ayaa laga soo saaray meesha, biyuhu gaadhigu ku dhacay. Waxaa loo badinayaa inuu shir yahay, laakiin lama hubo. Dowladdu way weli meel xaqiijinin. Labada gabdhood midda la helay, ilaa hadda midda ay tahay lama garanayo, laakiin hal gabadh meydkeeda ayaa la soo saaray.
gabadhii kalena weli meydkeedii lama hayo gaadhiga laakiin halkan uu ku jiraa marka qaabka loo helay iyo sida mid ay tahay waalidkii xataa waxba weli looma sheegin meel baa lagu xareeyey marka waxaan rajaynaynaa insha allahu in ilaahay subxaanahu watacaala uu boogadhayo waalidiintii labada gabdhood ee lumaabtiga ah ee reer minnesota midna 18 jir tahay midna 19 jir tahay marka waa arrin aada iyo aada murugo u leh arrin naxdin leh arrin waalid kasta maanta caawa uu dareemi karo mataqaanaa dhibka ay leedahay waxaan ilaahay subxaanahu watacaala idin ugu weydiinaynaa inuu naxariista janno siiyo iyagana sabir iban ka siiyo idinkuna usoo duceeya laakiin warku hadda ma qurux badna inta bal qofka meydka kale ee gabadha kale inta lasoo saaray ama la helaya ayaa la sugayaa hal labadii gabdhood hal ka mida waa lasoo saaray laakiin gabadha miday tahay weli lama garanayo oo mayna sheegin coronarka xafiiskiisa ayaa xaqiijin doona haddii ilaah yidhaahdo waalidkii labadii qoys ee ka dhasheen way joogaan meesha hadda iyo dhammaan saad arki kartaan ba mujtamaca soomaaliyeed oo aada u fara badan ayaa jooga marka labada gabdhood way shaqaynayeen mid baa shaqaynaysay midda kalena cunta ayay u keentay sida la sheegay shaqaday ka soo baxeen habeen hore xilli dambe oo habeen hore ka mid ah marka haddana ilaahay subxaanahu watacaala ha u boogadhagay waxaan rajaynaynaa un in insha allahu tacaala waalidkaas ilaahay sabar iimaan ka siiyo gaadhigu halkaasu ku jiraa baabuurta booliska demdemiska ay taagan yihiin iyo wariyaashu meesha taagan yihiin ayuu gaadhigu ku jiraa marka waa meel biyo fadhiyaan weyaan biyaha fadhiya marka biyahaasu gaadhigu dhex galay wada yar oo booliska gaadhiga booliska aad arkaysaan leyr ku daaraya meeshu taagan yahay ayaa wadadu martaa waxaa la sheegayaa inuu halkaas uu gaadhigu ka soo leexday kadibna biyaha ay ku dhaceen labada gabdhood gabdho yar yar bay haayeen oo soomaaliya oo shaqaynaya oo shaqo ka soo baxay marka marka dhaxan badan baa jirta oon ka bixi doonaa war badan intaa ka badan ma hayno meeshu waa jaska weeyaan meeshu magaalada jaska la yidhaahdo galbeedka 20-30 kilomitr u jirta galbeedka magaalada minneapolis oo ka tirsan countiga carver la yidhaahdo weeyaan gabdhuhuna waxay degan yihiin sida la sheegay waan aqaanaa qoysaskooda qaar ka mid a waxay degan yihiin shakobi bay degan yihiin marka carver county ayay meesha ku taallaa waa magaalada jaska la yidhaahdo lake vista way meeshani marka waa la sugayaa dhaxan xunna way jirtaa oo aada aada iyo aada u qabow ummad soomaaliyeed oo aada fara badan baa meesha isugu timid qof kastoo waalida ayaa garan kara murugada waan la qaybsanaynaa aada iyo aada baan uga xunnahay ilaahay subxaana watacaala qadartiisa ku timid inuu ilaahay u boogadhayo labadaa qoys ee walaalaheena oo caawa gabdhahoodii yaryaraa oo 19 jir iyo 18 jira ku waayey shil aada u naxdin leh oo laga naxo rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto at around 3:08 Saturday morning from Hobbs's phone. That phone call was a call for help. Since then, all the calls to their cell phones have gone to voicemail. Today, their families organized a series of searches that took them all around town. And they are now here alongside this pond. The medical examiner is here as well. Police investigating the circumstances and if anyone is inside that vehicle. And as hard as it is for relatives to wait around for answers, it's even harder for them to give up hope. Omar, I have to call you back in 30 seconds. I'm live. Okay, bye. Am
remind you about? waxaan idinku wareejinayaa daawanaysaan waa wariyaha wariyaasha ugu caansan gobolka Minnesota oo ka warramaysa si wax u dhaceen. At this time, but we saw the tarp being put up earlier, and shortly after that, authorities confirmed that. The search still on, of course, for what is believed to be a second person in that vehicle. They're working on trying to retrieve that along with the car and pull it up to the surface. Folks out here said that authorities told them it's going to be a long night. They're going to be here all night, and they encouraged them to either go home and get some sleep or go back to their cars because it's going to be a long night. But as you can see by the crowd out here right now, no one is leaving. Not right now. Back to you guys. Okay, thank you. And we're held right in the middle of that. Thank you, sir. You guys are online. Hey, thank you, sir. wariyaha kalaan idinku wareejinayaa care 11 yaan marinayo care 11 news Minnesota. Clearly things have taken a major turn down here in Chaska tonight, but again, no official word on what we're actually dealing with. Reporting live in Chaska, Courtney Godfrey, Fox 9. Thanks. gabadhaasina waxay ahayd Fox 9 News oo live u warramaysa labada idaacadood ee ugu waaweyn gobolka Minnesota ayaa jooga oo live u warramaya. Kii hore daawanaysana wuxuu ahaa ABC News, kana Fox News buu ahaa. Marka aad iyo aad baa maanta looga warramayaa idaacadaha waaweyn ee gobolka. Geerida naxdinta leh ee ku timid qoraaladeen qoysaskeenana insha allahu tacaala ilaahay subxaana wa tacaala ha u bogadhayo. Weli dadku way joogaan, inkastoo iska kala taga layidhi. Waxaa ila jooga sheekh walaalkeen carab 400 qof ku daawanaysa. Maxaad maqashay walaalkeen carab baa ila jooga? Hadda kulleen waxaa la leeyahay meyd, hal qof meyd kasaa leeyahay, laakiin weli wax official ma soo bixin. Waana baaritaankan uu socdaa, laakiin de kulli saad adigu sheegtay waxa weeye waa xaaladdu way adag tahay sheekh. Waa kulley rajadu way yartahay in qof kale la helo, qof kale isoo life la helo, maadaama laba cisho ka soo wareegtay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Saad maqashaan 48 saac ku dhawaad baa ka soo wareegtay. Marka in qofka isagoo nool waana qabuu xilli xun oo qabuu xun baa lagu jiraa. Marka alla lagama qusto, laakiin way adag tahay in qof isagoo nool laga soo saaro 4 saacadood ku jira meel qabow biyona ku dhex jiray. Marka laakiin mar haddii hal qof oo meyda la helay, qofka kalena weli waa un lagu raad joogaa. Inkastoo iska kala taga layidhi, laakiin waxaad moodaa mujtamaca reer Minnesota ee Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed ee gobolku inay weli wax dhaqaaqay meesha ma jiraan, ma filayaa. dadkaasay ku jiraan waa qabow. Soo duceeya marka insha allahu qoysaska labadaa gabdhood ee ilmabtiga ah oo walaalaha ah oo weliba naxdin dheeraada hal qoys ka wada tegey, mid la xaqiijiyey meydkeeda, inkastoo la sheegin labada gabdhood mid ay tahay, midda kalena weli lagu daba jiro in lasoo saaro, in la helo. Dhammaan dowladda qeybaheed kala gedisan ayaa jooga oo baaritaan ku jira si loo soo saaro haddii la helo qofkii gabadhii labaad.
jidka halkan aan taagan mid kuu jira ka adar tesan austas dabadi sayu gari ku jira sida nabo sheegay qolyaha dabdabiska iyo booliisku iyo qolyaha dayfariska la yidhaahdo ee biyaha dhex gala ayaa ku hawlan hadda sidii ay u baari lahaayeen ku dhex jira qaarkood hal mayda gabdhaha labadii gabdhood mid ka mid a waa la soo saaray midda kale weli lama xaqiijinin laakiin miday tahay baan gabdhaha la xaqiijin laakiin mid hal mayd waa la helay laakiin gabadha midday tahay lama sheegin weli dhaqdhaqaaq baad moodaano meesha ka socdo inay waxeleenna waa suurtagal inayna hurida waa laga yaabaa laakiin saraakiisha booliska asalaamualaykum walaalayaal fadal waxaa la rabaa laba baabuur baa dadkii cadilay midna waa van weeyaan midna waxa weeyaan camery baabuur yar dad baa raba inay daxaan si khalada loo maargareeyey marka insha allah labadaa baabuur qofkii wata ama baabuur noocaas leh oo si xun baabuur kuu dhigtay insha allah ka mugarayo There are two vehicles that are blocking people from leaving. One is a small Camry or a Toyota. And the other one is a van. People are trying to leave and they're blocking. So if you have a van or you have a small Camry or a Toyota and you've been parked in an awkward situation, please move that car so people can go home. inay wax dheeraada sheegay aman mooday laakiin baabuur baa meel xanibta bay leeyihiin inay war dheeraada nagu soo cusub sheegayaan baan moodayaan filayay laakiin waxaad moodaa inay leeyihiin baabuurta qaar meeshaa laga qaado sharifka jooga booliska jooga dibriska jooga county health examinerska jooga dandabiska jooga dhaqdhaqaaq baad moodaa marka inuu ka jiro meeshan yaroo laynka lama dhaafi karaad arkaysaan lama sheegin dee soma ka dhigan tahay qofka labada gabdhood mida tahay lama sheegin wali iyo gabar inuu iyagu ma naqaan leyin baa dhigan way garanayaan laakiin mayna sheegin waa proceska caadiga shanta qof ugu horeeyaan halka aad arkaysaan bay walaalayaal gaariga weyn midigtiisa cawska midigta ah ayuu gaadhigu ku dhex jiraa labada gabdhood labada cishalala ah shil bay u egtahay sida la sheegaya laakiin weli dowladdu wax statementi oo arrintaa xaqiijinayaa ama inkiraya mayna ka khusaarin biyaha meesha ka dambeeya biyahaasi ku jiraan gaadhigoodii ugu dhex jira labada gabdhood hal mayda ayaa la helay mid ay tahay lama oga midda kalena waa la raadinayaa laakiin gaadhiga meeshu ku jiraa inay soo saaraan ba damceen uma suurtagelin waxaad arkaysaan oo dhan oo gawaadhiga isugu timid waxay ku hawlan yihiin sidii loo soo saari lahaa maydka hal gabadha waa la soo saaray siday xaqiijiyeen laamaha dowladda laakiin magaca mayna sheegin iyagoo brotokoolka ilaalinaya
Life, yeah. He's trying to figure some stuff out. Oh, is no, it's not. They're going to give us any information tonight at all, because they haven't said anything. Does your reporter, journalists know anything more than we do? What? Your journalists, do they know anything more than we do? No, they haven't told us anything. That's okay. What we're waiting on. That's what we're waiting on. So, we'll see. So they haven't identified the body yet? They haven't even... No, the only thing we've heard is what they've said over the loudspeaker. They found one body and still searching for the second one. Is that what they've said? That's what they said, yeah. On loudspeaker? Yeah, but that's not official. That's not official. They haven't told us, yeah. Yeah, that's just something, you know, said over loudspeaker. So yeah. It's not a PIO telling you that. Okay. You know, a public information officer, that's what you need for official confirmation. So, hal wali doorid waxa ma dhihin laakiin war kale isla dhaxmarayo. Wariyaasha xataa nala jooga ee reer Minnesota wali wax official nalama sheegin ma dhahan. Waxaa isbikarada laga sheegay mooyaane public information officerka rabo intuu soo baxo inuu yidhaahdo waxaas iyo waxaas iyo waxaas dhacay intaasaan qabanay, qofkaasna helay iyo qofka maana helin iyo xaaladdu halkaas maraysaa. Intay soo baxeen ma dhahan dadka iska kala taga, caawo dhan hawshan way soconaysaa, dadkuna wali wax iska kala tagay ma laha. Marka wali waa iska xaalad murugsan weeyaan. Reerku teendha yaroo halkaasaa la geliyey, reerkii caruurta gablaba gabdho dhalay, iyaga laftoodu ilaa hadda wax information ah oy loo sheegay ma hubno, lamana oga. Laakiin almuhim labadii gabdhood mid meydkeedu waa la hayaa, midna lama hayo, gaadhigiina waa la hayaa. Wuxuuna ku jiraa halkan aan idin tusa kamerada bitrigaga sidhaamaraya halkaasuu ku jiraa geedka cawska dabadiisa waa biyahaasuu gaadhiga ku jira. Marka ilaahay subxaanah watacaala waxaan ka baryaynaa inuu boogadayo. Waxa weli rasmi oo soo la soo saarin mare, gaadhiga lama soo saarin, dowladdu war rasmi kama soo saarin. Gabadha la helay midday tahay weli lama oga, waa laba gabdhood in maaftiya. Marka midda tahay weli lama garanayo, mayna waxba sheegin, gaadhiga weli mayna soo saarin. Guryaasha meesha ku arursan weli akhbaarta lalama wadaagin. Marka waan sugaynaa in wax warar dheeraad aan ka helno. Excuse me, are you a journalist? Yeah, I am. Do you know anything more than the public knows? No, there was a statement given in Somali. That's all you know? And we were told that the statement said that the bodies would not be taken to the tent for the family to see. Do you know see, if the family were told which of the bodies is which? No, we've heard that it has not been confirmed that there were bodies pulled, so we don't know anything at this point. That's not official, in other words. No, there hasn't been any statements given or any official information given to the public. Were they able yet to pull the vehicle out of the water? I don't know. Okay. Nothing we have seen so far? No. Okay. So, oon maqashaan wariyaasha wax lala qaybsaday weli wariyaasha ma jiraan. Marka waa un warkeena caadiga ah iyo second hand information si official wax wariyaasha usoo baxay ama loola qaybsaday ma jiraan. Marka dowladduna sideedaba waxaan umaleynaya xilligan haddii la gaadho wixii ka dambeeya waagii markuu baryo unbay shaacin doonaan. Laakiin waxay sugayaan inta qof gabadha kale la helayo. Waana loo sheegay in hal mid la helay, laakiin dowladda kama soo bixin. War dhexdanada oo Soomaalida dhexdoon baa soo duulay
oo in hal qof la soo saaray ah. Usoo duceeya marka insha Allah meel kasta oo joogtaan usoo duceeya labada qoys caawa murugada ilaahay subxaana wa tacaala inuu boogdhayo halkaa waxaad moodaa waxoogaa dhaqdhaqaaqa ka jira oo gawaaridii dowladda kuwa wax soo saaraad moodaa inay dhaqdhaqaaqaya ma garan inaad arki kartaan wiidukeer kugiin kaamarada golaha lagu dhawin kara kuya meesha alle back of the cars or on the other side of the red car. Do you know if the car gets pulled out of the water? I can't tell you anything, I'm sorry. Okay. But can I please have you guys go to the other side of the car over here, please? Yeah. Keep everybody down that way, please. Okay. Everybody was scared so much about what was happening. Biyaha waad aragtaan baan umaleynayaa. Biyaha oo kuwaasaa. Ku jiro gaadhigu